برصاب کو گوبل کتوق در مدن حمزه محمد عبدی او قیب کمی دور فی دینا دو گور رمیه هتل کافی مقال دو برعو ای اسکن دفاعی دمو قیمی مرکو گور ریزه حسبی که معارض که ودنی کاره هم گدومی ها حسبی که معارض که ودنی گوبل کتوق در سیدو کل گدومی وحو دلیل علوسو سو چیدی گدومی ها گوبل کتوق در حسبی که معارض که ودنی وحنا کمی ده هدل دی سی الله حکلو چرتا رونتی الکم حنچ علی نکشه گو يعني نكا قدومية شري هذا يي هذا الذي سوى حكم هذا قدومي هو معارض كواح كحدي حفيز كحدي أنت هنقول كشوقي نكا صور لابد شير بان كراني أو حفيز كي يقولي مي مرك خبادو حي قال هذا لي أرين شخصي أو يسوى خصيصة أو كسر ليسن نن أي سكول يي العب يقولي نكا هبل بان قدومي العب كل أي هاي أو ضيع شيء خير كي يجانا ضحك لي رنتي أرين تاسو وحي يقولي رانو قطعي arin aanan de ka filayn gudoomiye dhan oo xisb dhan oo macni qaran gudoomiye gobol ugu ah inuu deyntii uu qofka ku lahaa xafiiska gobolka uu uga yimaado marka runtii aanu jawaab baan siiyay waxa ku riday hada runtii saato odayaalba ku jireen deodayaashi idin dhex galay deun hawshi la siibo sidaas uu iga tagay mar labaadkiina xafiisku igu yimiyo isagoo isla lacagtii uu ninka ku lahaa ka hadlaya markana waan tilmaamayo waxaan ku riday maxkamadaha dadka oo kala qaada lacagta maxkamada qabo wax ma aragtay dan gobolka ah iyo dan mujtamaa ah oo ka hadlayna ma jirin labada jeerba labada een arrinkaasun isla arrinkaa he uu sheegay uu leeyahay cid baan lacag ku leeyahay ayuu ka hadlayay waxaana iga muuqatay runtii een in ma aragtay gudoomiyaha ay aqoon darro ka hayso xafiisyada maamulka iyo shaqooyinka ay kala leeyeen waan ognahay wixii deynay la isku leeyahay maxkamadaha ka garna qab xafiiska gobolka kama garna qab een wixii dhulal isku haysta dawladda hoose iyo maxkamadda ayaa ka garnaqa marka runtii waxa ay ahayd een in uu maartay soo kala fahmo gudoomiyuhu shaqooyinka xafiisyadu ay kala leeyihiin ee waxana wanaagsan runtii de qofka maartay ilaa stage ka soo kala gaaraya ee noqon loo dooranayo gudoomiye xisbi ee gobol dhan inuu yahay qof aqoonteeda iyo khibradeeda leh oo xafiisyada iyo shaqooyinka ay kala leeyihiin kala yaqaana een shuntii dhalishaasna de een waa dhalil een isaga iyo dacidii maartay wuxu dirtayba ay leeyihiin wax weyn qofku de waxaan khibrad u lahayn hadii loo dirto uu ku hafanaya oo wax weyn uu ku hafanaya wax iska dhexgeliyay xafiisyada dawladda iska dhexgeliyo een sidaas aad aragtay de uu xafiiska gobolku leeyin baan ku leeyahay $2,000 iga qaada oo aan shaqadii gobolka ba ahayn marka runtii een waxaan baan aaminsanahay hadalkiisaasu een waxa la hal diideysa geeday ku xoqoto ma weeyday waxan kale oo ka hadlayo dhami inaani waxba kama jiraan hayna arintu ay tahay oo een de arin aan gobolku ahayn wixii uu ka garniqi jiray oo wax meel khaldan uu soo maray ayaan ma aragtay warka een sidaad ogtahay een gudidii madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya oo xil saaray een saxir bararka iyo ma aragtay hoos u dhiga qiimaha dollarka een qodobay soo saareen qodobada waxa ka mid ahaa in la isticmaalo shilinka Soomaaliland een qof kasta een ma aragtay institution kasta ama dawlad ha ahaado ama shacab ha ahaado ha ahaadaan iskuulada ma aragtay gaarka loo leeyahay iskuulada dawliga ha ahaadaan oo iyaga runtii aan de ma aragtay een lacag baartay laga qaadin een waxa waajib ah in lagu qaado een shin Soomaaliland cidii markaa go'aanka aan fulin ee ay ku cadaatay inaan fulin ee go'aanka ee maaragtay xukuumadda soo saartay ee ama iskuulka Nairasta ahaa ama cid kale ha ahaade Shaakir Cabdi Axmed Television ka caalamiga RTN gudaha magaalada Burco.